habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin kadib 6 toddobaad oo weerar cirka uu ka socday Yemen caruur badan ayaa ku dhintay waxa soo baxaya baaqyo lagu dalbanayo cidii mas'uulka ka ahayd warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa xaaladda Yemen wararka kale caawana waxa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa la kulmay madaxweynaha Turkiga iyadoo su'aalo ay ka taagan yihiin suxufigii Sacuudiga ee ugu wardambeysay konsuliyadda Istanbul. saynis yahanada ayaa sameeyay dhuun macmal ah taasi oo ah daraasad cusub oo la xiriirta unugyada jirka bini'aadamka. iyadoo maalintii labaad uu ka socdo magaalada Muqdisho bandhig lagu magac daray isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya waxaanu eegi doonaa horumarka ay samaynayso tiknoolajiyadda Soomaaliya. kala soco BBC News Somali telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka markii ugu horeysay ayaynu ka soo warramaynaa xaaladda waddanka Yemen oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay halkii lagu dilay tobaniyo caruur ah iyo dad waaweyn oo duqayn cirka ah 2 bilood muddo hadda laga joogo waddankaasi Yemen waxa weerarku ka dhacay dhimashada leh daxayaan oo ku taala gobolka Saada ee waqooyiga waddanka Yemen duqayntu waxa geystay baaliday isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo oo ay taageeraan dalalka UK Mareykanka iyo Faransiiska Sacuudigu waxay sheegteen in marnaba si ula kac ah aanay u bartilmaameedsan dad rayid ah laakiin ugu yaraan 10,000 oo qof ayaa lagu dilay waddankaasi Yemen iyadoo oo malaayiin ay ku barakaceen dagaalka 3 sano ka socday bishii August laakiin 42 arday caruur oo iskuul ah ayaa lagu dilay markii bas ay saarnaayeen la duqeeyay qaramada midoobay ayaa weydiisanaysa in la joojiyo duqeynta cirka taasi oo ay sheegeen in ay sii xumaynayso xaaladda rayidka Suhayb Maxamed Badqas ayaa ka waramaysa waxay ugu yeereen beerta caruurta ee Daxyan waa qabri ay ku duugan yihiin wiilal iskuuley ah oo hal waqti la dilay halkan da'yarta ayaa u baroor diiqaysa da'yar kale qabriyadan maran waxa loogu talagalay in lagu aaso caruurta aan weli la aqoonsan meel u dhow waxa yaala burburka baski ay saarnaayeen ee ay bartilmaameedsadeen isbahaysiga uu horkacayo Sacuudiga waxa jira calaamado muujinaya in bamku uu yahay mid Mareykanku sameeyay balse dadka u oleeya xuquuqda aadanaha ayaa noo sheegay in aysan jiri karin in Britain ay xaqiijin karto in hubkeeda aan loo isticmaalin dagaalkan ay ku dhimanayaan shacabka meeshan waa halka uu ka dhacay weerarka waa dhulka xudunta u ah Xutiyiinta ee Saacda sawaariiqda ayaa looga ganaa Sacuudiga xulafada ayaa sheegaya in baska uu ahaa bartilmaameed military oo sida dagaalyahano Xutiyiin ah balse mar dambe ayay raaligelin ka bixiyeen waxa ay ugu yeereen waxyeello amni Maxamed Al-Haraaji taa waxay uga dhigan tahay in wiilkiisa 10 jirka ahaa Yaxya oo saarnaa baska in uu ku aqoonsado ilkihiisa Maxamed Ibraahim oo 13 jir ah weerarka ayuu ka badbaaday balse asxaabtiisii badankood ma aysan badbaadin noloshu hadda ma qurux badna mustaqbalna ma jiro oo waa la burburiyay waa 2 saac iyo bar subaxnimo waana waqtiga uu dhacay weerarka halkanna waa meesha uu ka dhacay waa waddo mashquul badan oo dukaamo badan ayaa ku yaala haddii xitaa baska ay saarnaan lahaayeen dagaalyahano waxay ahayd in nolosha dadka masaakiinta ah laga fiirsado waxaana jira su'aalo la iska weydiinayo in tani ay ahayd dagaal dambi iyo in kale dabcan muuqaalkan waa cadayn waxa duubay wiil yar oo la yiraahdo Osama wax yar un ka hor weerarkaasi asaga iyo asxaabtiisa waa ay faraxsanaayeen waxayna ahayd maalin naadir ah oo ay banaanka wada aadeen aabihii Zaid Ali Al-Hamran waxa uu ogaaday kadib markii uu dhacay weerarka ka oo ay ku dhinteen Osama iyo walaalkii ka yar Ali waxa uu ii sheegay in muuqaalkan uu yahay mid lagu aqoonsanayo Osama iskuulka Najaaf
kuraasta eberka ah sheekadooda ayay leeyihiin maamulaha iskuulkan cabdulwahaab cabdullah waxa uu ka murugoonayaa maqnaanshiyaha ardaydiisii markii aan la kulmo waalidiinta waxaan u sheegaa in hal cunug oo keliya uu ka dhintay balse aniga ay iga dhinteen 42 cunug oo mid kasta oo baskaa saarnaa uu cunugayga oo kale ahaa jaranjaradanna waxaa fadhiya koox arday ah oo ka badbaaday weerarka dhaawacyadooda qaar waa ay muuqdaan qaarna ma muuqdaan kuwani waa wiilal iskuuley ah oo durbaba wax badan ka bartay dagaalka أحمد زيد حسين ضيب يوسف حسين ضيب أسامة زيد علي الحمران maamulaha ayaa filaya in dunidu xusuusato magacyada ardaydii dhintay عزيز الهدوي يحيى مهدي عز الدين حورية يحيى مهدي عز الدين حورية waxa uu xaadirinayo ma aha ardayda nool ee waa kuwa dhintay محمد عبد الإله محمد علي زيد الحمران حميد محمد عيضة هادي زكريا عبد الوهاب maraykanka iyo turkiga ayaa ka hadlay wariyaha sacuudiga jamaal qashooji xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka maraykanka ayaa u duulay turkiga si uu arrintaasi ugala hadlo yaasmiin axmed ayaa ka waramaysa waa goobta ugu dambeysay ee booqashadiisa diblomaasiyadeed Mike Pompeo ayaa yimaaday Istanbul isagoo isku dayaya inuu xal u helo dhibaatada isa sii taraysa laakiin hadda madaxweynaha Turkiga ayaa wajahaya caqabado dhacdadii lagu waayay saxafiga Sacuudiga u dhashay ayaa sababtay xiisad ballaaran Jamal Khashoggi ma la arkin siduu u soo galay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taalo Istanbul saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in si naxariis daro ah loo dilay wariyaha jirkiisana ay gogooyeen khabiiro loo soo diray arintan Mr Khashoggi wuxuu ahaa saxafi caan ah oo mar horeba u shaqeeyay la taliyaha qoyska boqortooyada Sacuudiga balse wuxuu u baxsaday Mareykanka isaga oo ka baqaya in la dilo halkaasna wuxuu ku cambaarayay amiirka Sacuudiga dad badan ayaa ku eedeeyay in amiirka uu ku lug lahaa dilka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo diray xooghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka inuu wada hadal la yeesho dalka Sacuudiga Sacuudiyiintu waxay leeyihiin inay arintani ay shaqo ku lahayn waxayna sheegayaan inay ogol yihiin baaritaanka waxay sheegeen in baaris buuxda oo cad ay dhacayso waana arki doonaa natiijada waxay sameeyeen ka go'naansho ay ugu soo bandhigayaan adduunka natiijada baaristooda laakiin hadda Turkigu sheekadani kama ay gadanayaan Sacuudiga waxay sheegtay in Sacuudi ay muddo dheer qaadanayaan kiiskan hadda waa mid caalami ah waxaana loo malayaa in Turkiga ay kiiskan ka faa'iideysanayso si ay u xaliso arrimaha gobolka sida Suuriya iyo xiriirkeeda Sacuudiga balse waxaa laga cabsi qabaa in waxa lagu sameeyay Jamal Khashoggi konsuliyadan dhexdeeda aan waligeedba la ogaan doonin bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa Israa'iil ayaa 20 weerar oo dhinaca cirka ku qaaday goobo ku yaala Gaza mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta ee caafimaadka ayaa sheegay in hal qof lagu dilay 5 kalena lagu dhaawacay weeraradaasi Israa'iil waxay sheeganaysaa inay kaga jawaabayso gantaal laga soo riday dhulka Falastiin Pakistan ayaa xukun dil ah ku fulisay nin lagu helay in uu kufsaday oo uu dilay gabar 6 jir ahayd Zainab Ansari bishii January meydkeeda waxaa laga helay meel qashin qub ah Imraan Cali waxa kale oo lagu helay 6 dambiyo oo kale oo kuwaasi la mid ah sicir barar ayaa mar kale ku soo laabtay wadanka Zimbabwe ganacsiga gudaha iyo kan dibaddaba albaabada ayaa loo xiray waxaana hoos u dhacay qiimaha lacagta wadankaasi Fatxi Cilmi ayaa ka waramaysa Zimbabwe waxa ahayd in dib loo dhiso balse hadda sidaas ma ahan sicir barar aad u sareeyo ayaa ku soo laabtay jidadka qiimaha way kordhayaan waxayna dadka ka walwalsan yihiin sidii ay u quudin lahaayeen qoysaskooda maalin kasta saacad iyo daqiiqad kasta qiimuhu waa isbedelaya haddaba maxaa qaldan siyaasiyiinta xukunka ka turtay Robert Mugabe sanadkii hore waxay ku adkaysanayaan inay qaadayaan tallaabooyin adag oo lagu hagaajinayo dhaqaalaha qariban
taasina micnaheeda waxa ay tahay canshuuro cusub iyo isbeddel lagu sameeyo lacagta daciifka ah. dadku waa inay dul qaataan. Tani waa bilowga wax weyn. Lacag cusub ayaan samaynay. Dowladda way ka go'an tahay dib u qaabayn. Waxaan u baahannahay in ay dadka aad u dul qaataan. balse dadka reer Zimbabwe damaanad ma haystaan. BBC waxay og tahay 10 sano ka hor iskafaalooyin maran iyo sicir barar daran. kaydkii dadka ayaa la qaaday. la yaab ma ahan farxadda dadka markii ay madaxweyne Mugabe xukunka laga tuuray ugu dambeyn sanad ka hor, balse isla xisbigii ayaa talada haya. farxaddiina cabsi ayay keentay. waa xaalad aad u xun oo liidata, xaalad xun oo bini'aadamku uu sameeyey oo ah wax lagu qoslo, sababtoo ah horey ayaynu u soo marnay xanuunkan. waa xaalad aan rajo lahayn. xal degdeg ah ma jiro. daacuun ayaa hadda ka dilaacay magaalada Harare. natiijada burburka kaabayaasha waxay xasuus u tahay bililiqadii iyo maamul xumadii xilligii Mugabe. hadda waxaa jira shidaal saf loogu jiro iyo niyad jab. rajo ayaanu qabnay, laakiin iminka uma muuqato in wax isbedeleen. halka ammaanka laga xoojin lahaa, halgan ayay ku jirtaa Zimbabwe-da cusub. marwalba waxaad nagala socon kartaa bogayaga BBC Somali Facebook. fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo iyo falanqayn dheeraad ah iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba. nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. wali waxay noo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku maqli doontaan iyadoo maalintii labaad uu ka socdo magaalada Muqdisho bandhiga loogu magac daray isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya. waxaanu eegi doonaa heerka tiknoolajiyadda Soomaaliya. wali waxaad daawanaysaan barnaamijka caawiya caalamka. waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. kadib 6 toddobaad oo weerar cirka ah uu ku socday Yemen, caruur badan oo ku dhintay halkaasi. iminka waxaa soo baxaya baaqiyo lagu dalbanayo ciddii mas'uulka ka ahayd. saynis yahano ayaa sameeyey dhuun macmal ah, taasi oo ah daraasad cusub oo la xiriirta unugyada jirka bini'aadamka. waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socdo bandhiga tiknoolajiyadda ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magac daray bandhiga tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta. waxaa lagu soo bandhigay qalab kala duwan sida applicationo loo adeegsado dalka dhinacyada ganacsiga qaybihiisa kala duwan. waxaa sidoo kale isugu yimid bandhigaasi dhalinyaro aad u fara badan oo ka soo qayb galay. sidoo kale iyana waxaa qayb ka ahaa shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa. ujeedada shirka waxaa lagu sheegay inay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka Soomaaliya. haddaba waxaa si toos ah marti noogu ah khadka magaalada Muqdisho wasiirka boostada iyo isgaarsiinta injineer Cabdi Canshuur Xasan oo hadda si toos ah khadka ugu jira. wasiir aad baad mahadsantahay waqtiga aadna siisay. marka ugu horeysa barnaamijkan muxuu ku soo kordhinayaa marka la eego dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiknoolajiyadda inay wax weyn ka gaaraan doonaya? bismillahi rahmaani rahiim. farxaan adiga bisiga waa idinkaga mahadcelinaa fursaddan. runtii bandhigan labada maalmood socday wuxuu ahaa bandhig loogu talagalay in baahda isgaarsiinta ha noqoto shirkadaha isgaarsiinta, jaamacadaha, ardayda tiknoolajiyadda barta ama baratay iyo wasaaradda iyo dowladda ka kula falgalaan isku weydaarsan aqoonta laguna soo bandhigo heerka ay gaarsiisan tahay tiknoolajiyadda dalka Soomaaliyeed oo runtii sida dadka u maleeyeen oo heer wanaagsan oo sareysa gaartay. marka wuxuu ahaa bandhig noocaas loogu talagalay in awoodda iyo baaxadda tiknoolajiyadda dalka intay la eg tahay lagu soo bandhigo. waan gartay. doorka marka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan maxay tahay? waxaad soo hadal qaaday hay'adaha isgaarsiinta Soomaaliya oo marka la eego hadda uun gacantii amaba hawshii ay qaban lahayd dowlad Soomaaliyeed hadda iyaga gacantii ay ku hayaan. marka doorkiinu waa caynkee? runtii shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaarsiinta muddo fara badan oo dowladnimada dalka ee ka maqneed ayay waxay ka soo bilaabeen meel ebra. waxay soo gaarsiiyeen meel wanaagsan oo aan adduunyada kala jaanqaadi karno. runtiina waxay gaareen heer ay u baahan yihiin dowladnimo. dowladda Soomaaliya ama sideeda dowlad waxaa laga rabaa shuruucda
iyo regulationka inay u dejiso oo ay kala maareyso waxa xuquuq loogu leeyahayna maartay laga qaado wixii waajibaad ahna maartay ay fuliyaan runtii anaga waxaan xooga saarnay doorka anaga nooga aadan isgaarsiinta oo ah isgaarsiinta runtii waa u imaanaya farxaan sharcigii isgaarsiinta oo waxaa lagu kala hagi lahaa ayaan xooga saarnay sharcigaas oo muddo fara badan ilaa 2005 runtii aad u adkaatay in la meel mariyo waxaan ku guuleysanay intii aan xafiiska joognay sanad iyo barkii in sharcigii la meel mariyo labadii aqal iyo golaha wasiirada ay maraan madaxweynaha oo seexo ay aad dhaqan gelin lahaydna maartay la dhiso sharcigaas ayuu wuxuu kala qeexayaa waajibaadka lagu leeyahay inay qabtaan iyo xuquuqda ay leeyihiin marka waajibaadkooda waxaa ka mid ah kheyraadka ay isticmaalaan oo wax loo yaqaano spectrumka ama frequency-ga waa natural resource ama kheyraad ummadda ay wada leedahay khidmadaha xaqa loogu leeyahay inay iska bixiyaan sharciga ayaana faraya ummaddana waxaa kala hago isku dhaaf ummadda waxaa kala hago waa sharciga waa noo degsan yahay laakiin wasiir sharciga in la dejiyo way fududahay iyo in baarlamaanka la geeyo oo aqalka hoose iyo aqalka sareba la marsiiyo laakiin in shirkadihii laga dhaadhacsiiyo la dhaqan geliyo ayay su-aashu ka taagan tahay soo maaha runtii waa dal oo muddo fara badan sharci la-aan ahaa ma fududa in maartay sharciga la wada qaato laakiin shirkadaha qayb ayay ka ahaayeen sharcigan inuu meel maro sababtoo hadda waxay gaareen heer ay u baahan yihiin inay caalamka ay la falgalaan maalgashi lagu samaystaan caalamka ay maalgastaan dal aan sharci lahayn cidnama maalgasho karto cidna maartay kuma dhiirin karto adduunyadan lama falgelin marka maanta ayaga baahi badan u qabo inay haddaan usoo laabano wasiir dhinacan teknolojiyadda dhalinyaro fara badan baa ka qayb galay waxaan u jeeday waan daawanaya muuqaalka laakiin waxaa meesha lagu soo bandhigay buugaagun bay u badnaayeen teknolojiyad baa laga hadlaya laakiin wax ay soomaalidu ay hal abuurtay oo meesha lagu soo bandhigay ma jirin marka dowladdaadu ma jirtaa wax miisaaniyada ugu talagashay oo dhalinyarada soomaaliya lagu dhiirigelinaya inay hal abuur la yimaadaan runtii farxaan haddaad daawanaysay waxaa u malaynaa in wax badan lagu soo bandhigay runtii annaga waxaan iska nahay oral society qoraalka waa muhiim qofka waxa uu maartay intuusan wax soo saarin waxaa ka horeeya qoraalka halkaas waxaa lagu soo bandhigay qoraallo fara badan oo ka tarjumaya waxa ay qabteen ama shirkadaha ha noqdaan ama dhalinyarada waxaa tusaale ahaan meesha lagu soo bandhigay dhalinyaro Soomaaliyeed inay sameeyeen app ama program oo qofka mobile-kiisa hadduu internet wato adoo London joogo gurigaaga xamar nalalka aad ka daari karto kana dami karto waa lagu soo bandhigay waxaa lagu soo bandhigay in sida Uber oo kale dhalinyaro Soomaaliyeed ay sameeyaan ee develop gareeyaan programyo oo magaalada oo aad ka dalban kartid meel kasta aad joogto taxiga ay dalban kartid adeeg fara badan ayaa lagu soo bandhigay oo runtii qof joogay maahan qof kale aan loogu sheekay karin laakiin dowladda Soomaaliya waxa uu qorshaysan in anaga aanu abuurno jawigii ama lagu soo masaamixi lahaa in dhalinyaradaas maartay aqoontooda iyo tayadooda iyo kor loogu qaado loo raadiyo maalgashi gudaha iyo dibadda si xirfadooda kor loogu qaado marka doorkeena anaga waa kaas waana waxa loo qabtay maanta carwada shalay iyo maanta loo qabtay taas ayay ahayd in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada isku arkaan isku bartaan iskula falgalaan waxna isku weedaarsadaan aqoontoodana ay soo bandhigaan waa hadal wanaagsan in dhalinyaro Soomaaliyeed hal abuurkaas ay keeneen laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeye dadka qaarkii waxay isleeyihiin war mararka qaarkood waan orodne waxa weeye in wixii meeshii laga rabay wixii amniga meeshii wax laga qaban lahaa in markii teknolojiyad laga hadal hayo ay leeyihiin waa socon weyne aan orodna ayay u dhigantaa runtii farxano arrimaha amniga iyo horumarka intaba waxaa aasaas u ah bini'aadan haddii la helo bini'aadan aqoon leh tayo leh shaqaysto dhaqaalo soo saaro ayaga ayaa amniga wax qayb ka qaadan karo sababtoo markaan ku leeyahay hadda dhalinyaradu waxay soo saareen in gurigaaga hortiisa camera lagu dhajiyo aad ka control cidda kusoo horumartay iyo cid kale teknolojiyada ayaa amniga maanta ka weyn waxay soo bandhigeen drones maartay lagu controli karo marka waxaan qabaa haddii dhalinyarada la maalgeliyo aqoontooda kor loo qaado kow waxaa abuurmaya rajo dhalinyarada rajo ayaa gelayso
laba waxaa abuurmaya inay wax soo saarka u jeestaan saddex waxaa abuurmaya dhaqaalihi inay kobciyaan baahida ay yaraato intaas marka la isku daro amniga waa fududaana in wax laga qabto waa maasan tahay wasiir fikradaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa wasiirka boostada ee isgaarsiinta Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur Xasan waqtigaaga aad baad ugu mahadsan tahay haddana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno ku horumarna ciyaarihii xalay dhinaca Nations League kooxdii ku guuleysatay koobka adduunka ee Faransiiska ayaa la dheelay kooxda Jarmalka oo markaasi guul weyn ka soo keen weysay ciyaarihii Ruushka ee adduunka ciyaar xumadii Jarmalka sidii ayay ahayd iyagoo xalayna looga badiyay Paris 2-1 labada gool waxa uu dhaliyay Antonio Griezmann Jarmalka iminka waxa markii ugu horeysay 6 jeer laga badiyay sanad gudihii Naby Keita waxa la marinayaa iskaan markii uu ku soo noqday Liverpool ciyaartii Guinea ee 1-1 ee tartanka kooxaha qaramada Afrika ee Kigali ka dhacday ayuu isaga baxay iyadoo laga cabsi qabo in dhaawac uu soo gaaray dhowr ciyaaryahan oo u dheela Liverpool ayaa ku dhaawacmay ciyaaraha qaramada Afrika Mohamed Salah waa uu ka baxay ciyaartii ay Masar ka badisay Eswatini sabtidina Sadio Mane ayaa dhaawac uu ka soo gaaray Senegal markii ay ka badisay Sudan jasiiradda yar ee Faroe oo ku taala waqooyiga Atlantika waxa lagu dadaalayaa in loo ogolaado bal in ay iyaga oo xora jasiiradahaasi ay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada ciyaaryahanadooda waxa ay ka qayb qaateen 8 tartan oo caalami ah oo uu ka mid yahay kan kubadda cagta laakiin tartanka Olombikada waxa lagu qasbay in ay ku tartamaan calanka wadanka Denmark iminka waxay doonayaan in ay taasi bedelaan Usmaan Cabdi Xasan ayaa eegaya meel walba aad ka eegto waa muuqaalada dhul qurux badan in ay gooni noqdaanna waxay u tahay astaan qaran jasiiradaha Faroes waxay ku jiraan halgan sare oo ay ku helaan madax bannaani isboorti kubadda cagta waxay dadka jasiiradan siisay fursad ay ku soo bandhigaan wadaniyadooda iyagoo u maraya aqoonsiga FIFA ay ku aqoonsatay kooxda qaranka waxaan sidoo kale dhabtii dheelnaa isboortiga kale ma lahan dareenka aan leenahay oo kale sababta oo ah waxaan matalaynaa dalkeenna ciyaartooyda cid walba sidaas ayay la doonayaan ciyaartooyda oo kaliya ma ahan kuwa ku baaqaya isbeddel waa sida inaysan cadaalad ahayn sida qof kasta oo adduunka joogo ayaan u dabaashaa taasina waa waxa keliya ee dib iiga celinaya inaan gaaro riyadeeda ugu weyn guddiga Olombikada caalamiga ah waxa ay sheegayaan inay tahay inay aqoonsadaan dhammaan wadamada ra'iisul wasaaraha Faroes waxa uu sheegay inaysan taasi macno samaynayn ma fahmi karo mana qabo inay caqligal tahay waxaanu nahay dal ismaamula xubin ayaanu ka nahay ururo badan oo caalami ah sidaas daraaddeed dhalinyaro badan ayay ku tahay rajo xumo haddii aanay ka qayb galin ciyaaraha Olombikada Faroes waxay si xooggan u maalgelinaysaa isboortiga iyaga oo aan wax rajaca ka qabin in ay bilad ka helaan Olombikada balse cabsida mustaqbalka ayaa ah in dhalinyarada aysan gaarin heerka awoodooda xusuusnow wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxa aad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa waad ku mahadsantihiin daawashadiina inta aanu mar kale dib u kulmayno dhammaantiinba waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan